دكتور إدريس يوسف أحمد وكمدة دخاتير تكهول قشي سومالي لانا يوحاو كهاللي السيابها وفاف عذر كدوني دا كوها يورور كبان كوفيد 19 وحن بلشادة وقو باقيني ودقا نقلادان باقا كسو بحيا قد دا لو استييني نقطو كهرتقا عذر كوفيد 19 مركا عذر كو فافيتانك مركا نكهد لينو عذر كستاميشو أصلحان كنو الياهي وكسو بكاع ايو ayuu meeqo xulati faafitaankiis haduu cudurku cudur dhiig raacay u yahay inta badan oo ama beerka iyo meelaha muhiimka inta badan lagu kala qaado neefta marka cudurkan isaga wax lagu kala qaado wax loo yaqaan breathing ama neefsashada neefsashaduna markaasi mid waxa weeyaan hawo caadi ah oo sanka laga neefsado iyadu waa hawo midna waxa weeyaan marka la qufaco ama la hindiso ama la hadlo ayay timaadaa marka waa qufci hindisadii iyo hadalkii markuu afkaaga ka soo baxo ayuu marka cudurka loo reeyo u gudbaya marka kan hay'adda qaramada midoobay WHO waxay adeysay in aanu inkastoo wali hatta warbixin dhameystiran oo data dhameystiran oo xagga gudubka aan lahaynin laakiin WHO waxay adeysay in cudurkani kaliya ku faafo airborne droplet waxa weeye tix sida marka dharab leeda meel ay ku dhaco kale waa hawo iyo tiix wada socda oo dhib ah dhibcahana marka hawada qaadaysa hawadu markay afkaaga ka baxdo ilaa qofka kale intay ku gaadheysa markii research la sameeyay wax la isku raacay inay tahay 2 mitir WHO waxay ku soo koobtay meel 1 mitir dadka u dhaxeeyaan marka maadaama taxadir ay tahay in inta ugu badan ee 2 mitirka la qaato ay wanaagsan marka qodorku qofka ka soo baxo gaaritaanka uu gaaray faafay marka waxa weey cudurkani maadaama uu asalkiisu yahay oo ku gudbaya neefta waxa loo qaybiyaa marka laga hadlayo gudbinta standard wax la isla qaato wax la yiraahdo transmission marka isagu waa direct transmission way si toos ah ayuu gudbaya waxa kale oo ku gudbaya waxa loo yaqaan indirect transmission oo indirect transmission macnaheedu waxa weeye qofci qofka ka soo baxay iyo hindisadii qofka ka soo baxday marka ay gidaarada iyo qofka laftiisa iyo waxa soo dhanay gaadho waxay noqonayaan waxa soo dhanba gaadiid qaadaya cudurka oo dadka u kala gudbinaya marka waxa weeye inagu maanta hadeen ku dabaqno magaaladeena iyo suuqeena umada joogta badankeegu de waxba kale iibsanaysaayo baayac waa badan yahay dabadeedna qof baa ku soo galaya cudurka qaba hal qof oo cudurka qaba haddu wadanka soo galo in yar kadib waxa suurtagal ah inuu cudurku wadanka oo dhan wada gaaro qof kasta maxaa la gudboon inuu afkiisa xidho dadka afka xidho marka waxaan umada u soo jeedinayaa dhamaantood maaska inay xidhaan kuna aynu hoosta isaga jirno waayo imika suuqeena waa xeer oo kale dadkii sariimada markay joogaan tee gibigooga waxa uu leeyahay 100 qof 2 mitir ay wada joogan ba suragala hal qof marka inuu 100 qof qaadsiyo dabadeedna ay dadkeenii sidaa ku gasho imika iskuuladii madrasadii gudid waxay tiraa la faso iskuuladii madrasadii waa nu fasaanay maqaaxiina waqtaas oo lagu wada qaylaya oo waxa weeye dadku mid labaad markay qaylayaan ay mirqabayaan wada hadal bay noqdaan hadalkana waba kala lagu kala qaaday adduunyadu ku kala qaaday qofkuna wax calaamadaba ma leh laba qof baa loo qaybiya mid waxa weeye systematic qofka kaliya laba loo qaybinayo qaabka ugu gudbinay mid waxa weeye sagoon calaamad ba lahayn bulshada ku sii dhaxteenaya cudurka marka ka adduunka oo dhan qaadsiyeena waa kaan calaamad lahayn talabaadna waxa weeye ku calaamada leh oo isagu qolkii uu galiyo meeshii oo dhan kaadboon ku xiray qodadka soo galo dhanna marka way ka qaadayaan Axmed Maxamuud Dool Television ka Sahan Hargeysa.